subax wanaagsan dhageystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiye saaka kooda ugu weyn waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu horreeyey oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo maanta lagu dooranayo muqdisho dhimashee dhaawac ka dhashay dagaal laba maleeshiyi beeleed ku dhex maray deegaano hoostaga degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe ciidamada booliiska puntland oo gacanta ku dhigay burcad dhac ka geysanaysay magaalada boosaaso ee gobolka bari maraykanka uu sheegay inuu horumarinayo siyaasadiisa ku aadan la dagaalanka al-shabaab soomaalida ku nool dalka koonfur afrika oo maanta u dareeray ka qaybgalka doorashada baarlamaanka waddankaasi oo maanta bilaabanaysa ra-iisul wasaaraha ethoobiya oo sheegay inay soo afjari doonaan kooxda t b l f ee la wareegtay deegaano badan oo ka tirsan waddankaasi iyo 13 qof oo ku dhaawacantay shil tareen oo ka dhacay koonfur galbeed ee dalka u k warbaliyu waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba waa subaxnimo isniin ah taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-da bisha 11-aad sanadka 2022 warkaas oo dhan amaal yuusuf macalin ayaa la diyaara aad baad u mahadsantahay cali ibraahim cabdulaahi suxaifa mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran xildhibaanadii ugu horreeyey oo ka mid noqonaya xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta lagu dooranaya magaalada muqdisho ee caasimada dalka maxamed cabdixakiin xirsi ayaa ka warramaya magaalada muqdisho gaar ahaan xarunta dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska soomaaliyeed ee jeneraal kaahiye waxaa maanta oo isniin ah lagu wadaa in ay ka dhacdo doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraastii ugu horreysay ee aqalka hoose islamarkaana baarlamaanka soomaaliya ka soo gelaya dhanka somalilan musharaxiinta maanta u tartami doona labada kursi ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee ka mid ah xubnaha gobolada waqooyi islamarkaana isdiiwaangeliyey waxa ay keliyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka maadi maxamed guuleed qadar oo ku tartami doona kursiga sumadiisa uu yahay 239 iyo biixi iimaan cige oo isna ku tartami doona kursiga isagana uu sumadiisa yahay hoob 237 kuwaas oo 4 sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kuraastaas afhayeenka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee somalilan axmed safiino oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in labada kursi ay u codeyn doonaan 101 ergo oo lasoo xulay kuwaas oo 15 la xiriira doorashada lagu siiyey magaalada muqdisho sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in doorashadani ay hordhac u tahay doorashada xubnaha kale ee aqalka hoose isagoo xusay in musharaxiinta ilaa hadda isdiiwaangeliyey ee xubnaha gobolada waqooyi ay gaarayaan ilaa 4 musharax oo ay ku jiraan kuwa maanta muqdisho lagu dooran doono muddo dheer baa laga soo shaqaynayey muddo dheer baa indhuhu hayeen doorashada ka socota soomaaliya beesha caalamku ay sugaysay maanta waxay ergadaas u soo dareerayaan inay codkooda u dhiibtaan si xora oo xalaal haddii ilaahay ilaado runtii doorashadu waxay u dhacaysaa qaab qorsoodiya 101 ergo ayaa kala dooranaya oo kala xulanaya labada murashax ee isku beesha ah ee ku tartamaya kursiga koowaad sidoo kale isla ergadaas ayaa dooranaysa oo kala xulanaysa labada murashax ee ku tartamaya kursiga labaad haddii ilaahay ilaado waana barbilowgii koowaad ee u horreeyey ee doorashada golaha baarlamaanka soomaaliya runtii murashaxiinta isdiiwaan gelisay ilaa hadda waa 4 murashax waxaa ka mid ah oo dadku ay aada u yaqaanaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed ayaa ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah xildhibaan biixi iimaan oo isaguna ah xubin aad iyo aad u firfircoon oo ka mid a baarlamaankii 10-aad oo maantana u tartamaya mar labaad inuu ku tartamo isla kursigii uu ku fadhiyey ee baarlamaanka 11-aad haddii ilaahay ilaado dhankiisa guddoomiyaha guddiga doorashada ee gobolada waqooyi cabdiraxmaan xabiib xayir oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa isna rajo wanaagsan ka muujiyey doorashada maanta lagu wado in muqdisho ay ka dhacdo wuxuu tilmaamay in doorashada maanta ay kor joogteen doonaan xubnaha beesha caalamka iyo madax kale oo ku sugan magaalada muqdisho si laysana waa loo tegin doonaa goobjoogayaashu waxay ka kala iman doonaan safaaradaha beesha caalamka ee nala jooga hay-adaha un ta
yes ururada bulshada rayidka aqaan localka intaba way keenan doonaa insha Allah afar mar sax walaal walaal sida ugu qurux badan bay noqon doontaa insha Allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay wax qurux badan oo ummada fure u noqoto isla markaana daah furta doorashadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha shacabka ay noqoto ee aad u rajaynayna hadalka mas'uuliyiinteena ayaa iimaanaya mar uu kormeer ku tagay goobta lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada Waqooyi ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyadoo ay xusid mudan tahay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland iyo gudiga xalinta khilaafaadka ay ka soo horjeesteen hanaanka ay ku socoto doorashada xubnaha gobolada Waqooyi Maxamed wuu mahadsan yahay dhimashada dhaawac ayaa ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhixmaray deegaanka hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeelada Dhexe Bashiir Cali Daahir oo keenan uga soo warrama gobolkaasi Shabeelada Dhexe ayaa soo diray warkan laba ruux ayaa geeriyootay tiro kalena way dhaawacmeen kadib markii laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan degmada Balcad sida deegaanka Saarsaare Moorajiido Adiga iyo bukuraarka waxana lagu soo waramayaa iskarmaadkan uu ka dambeeyay kadib markii laba maleeshiya beeleed isku qabsadeen dhul beeleed halkaas ku yaalay taasina ay sababtay in dirarta ay halkaas ka dhacdo Yuusuf Xasan Ismaan oo ka mid ah dadka deegaanka degmada Balcad oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inuu jiro dagaalkan dhaxmaray maleeshiyaadkaasi ku dagaalamayo deegaanka ka tirsan degmada Balcad waxaana baaq u jeediyay mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Shabeelle inay ku baxaan xiisadaasi ka taagan deegaanada hoostaga degmada Balcad ee dabanaan buuxay jiray isku dhacaan ee deegaanadu ku tirsan dalmo sida cadayga muujin quraarka ilaa isar sare shaqooyinkaas iyo dhibaatooyinkii dhacayna waxay keeneen khasaare nafeed maal gal deegaan quraarka la dhaawacay muujin dhow oo kaliguna deegaanadu ku tirsan kamida waxaa jira niman dhalinyaro oo beerilay ah oo beertooda falanaya Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar Kaliyaha amniga ee madaxweynaha Mareykanka taliyaha Africom General Stephen Townsend iyo kaliyaha xogeyaha difaaca ee howlgalka gaarka ah iyo xisadaha hoose Chris ayaa soo gabagabeeyay safar ay ku tageen Soomaaliya Djibouti iyo Kenya aqalka cad ayaa sheegay in safarka mas'uuliyiintan uu ahaa horumarinta siyaasada maamulka madaxweyne Biden ee la dagaalanka argagixisada baa la yiri iyo awoosiinta wada hawlgalayaasha maxalliga ah si uga hortagaan khataraha argagixisada saraakiishan ayaa waxay la kulmeen ciidamada Mareykanka ee ku sugan Djibouti, Soomaaliya iyo Kenya kuwaas oo mas'uul ka ah fulinta hawlgallada la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyagoo caawinaad ka helaya Mareykanka boqoshadeena oo dhan waxay ahayd si loo xoojiyo ogaanshiyaha khataraha soo ifbaxaya iyo kor u qaadista wada shaqaynta aan la leenahay saaxiibada maxalliga iyo howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay aqalka cad ee Mareykanka imikana Koonfur Afrika Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa maanta u dareeray ka qaybgalka doorashada baarlamaanka wadankaasi oo maanta bilaabanaysa Sharmaka Nur UK oo keenan Koonfur Afrika uga soo warrama
ايا سو دري وركان وحا اروونيمدان اسنينتا شعب كو ودنكان كوفور افريكا او ديريريان دورشادا دولودا هيس بارلمانكا تاسوي كوتر دمي دونان حزبيه غار اي كدوات الا اي سديت انا شعب السياسات مدحدا محافظ كيكون معارض كيه ايا مالمهينا دافاي كو قدر جير كامبوين كو دورشادا غبلادا دالكا لابد حزبيه معارض يقو وين دي اي اي اف اف ايا لولان ادا كو دحماري دونان غبلادا فري استيت اي نودان كيب هالك لولان كو اوادك سند كان كبع دونو قبل كو كسو جودا مدحويني ورادلكان كوفور افريكا جاكب زوما او امين كأحيران ارامكو سابسا موسوق ماسوق قبل كو كواسولو نتال هالكاس او تاقرياش جاكب زوما للي يهي وحي او بادانتا ان عضوتكو دا او رجيان حزبيق معاردك وين اي دي اي وانا تنكيتي ان مدحوينيه دلكان كوفور افريكا زرر مفوسا او قبل كاسي كسوقنا مدكب بادان اسبوع سو دات قبل كاسي كلاسو حالو ارامكو سابسا ان عضوتكو دا سيان ورر dhinaca kala Soomaalida ugu badnay ayaa iska diiwaan gelin sanadkan doorashada dalkan ka dhici doonta maanta si codkooda u dhiibtaan Jarmalke Nur UK Kenan South Africa wararka naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Puntland hadaan eegnana ciidamada booliska Puntland ayaa gacanta ku dhigay burcad dhac ka geysta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Saliid Xasan Faarax ayaa soo waramay Saadi la soo dhaafay howlgalo hoggaaminaya talyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaan la sare Hussein Cali Maxamuud ayaa laga sameeyay magaalada Boosaaso iyo qaar badan oo ka tirsan xaafadaha magaalada Boosaaso si loo adkeeyo amaanka guud ee magaaladaasi. Howlgaladan oo ahaa kuwa lagu xaqiijinayay amaanka guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa meelaha qaar waxa ay ciidamadu sameeyeen in ay guriguri iyo hoteelada ay u baaraan waxana uu ahaa mid ka dhana xoojinta amaanka iyo burcada dadka shacabka ka furata agabkooda iyo moobilada ciidamada amaanka ayaa inta ay ku jireen howlgalkan waxa u suurta gashay in ay gacanta ku soo dhigaan dad ku hawlanaa falal lid ku ah amaanka habeenimadii la soo dhaafay waxaana ay ciidamada magaalada Boosaaso ka wadeen howlgallo culus oo ka dhanaa burcada dhalinyarada waxana weli socota howlgalladaasi nadiifinta ah ee ciidamadu sameynayaan xaafadaha qaar ciidamada waxaa kala shaqeynayay dadka shacabka si shacabka ay u helaan nabadgelyo meeshana looga saaro kooxaha burcada ee mararka qaar isku daya in ay shacabka ka furtaan moobilada iyo agabyada kale sidoo kale howlgalladan ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalku u galayo doorasho isla markaasina hay'adaha ammaanka booliska ee gobolka Bari ay muujinayaan fiicnaan dheeri ah maadaama magaalada Boosaaso ay ka mid tahay magaalooyinka lagu qaban doono doorashada kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee ku matalaya Soomaaliya Puntland Saciid Xasan Faarax Kayanan wararka Puntland waxaad dhageysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka Kayanan xarunteeda Muqdisho ayuu idin kaga imaanaya war qoraal oo kasoo baxay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa looga hadlay dagaalka culus ee ka socda wadankaasi Itoobiya Abiy Ahmed ayaa shacabka dalka Itoobiya ka dalbaday inay hubka qaataan si loo soo afjaro buuro kooxda TPLF ee magaalooyin hore la wareegay. Magaalooyin badan oo ku yaala waqooyiga Itoobiya ayaa waxa ka socda dagaal u dhaxeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Ciidamada Tigray ayaa sabtidii sheegay inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ee Diseel yiraahdo oo ka tirsan gobolka Amhaarada oo dalka Itoobiya, halkaas oo 10,000 oo barakacayaal Amhaara ah ay gabaad ka dhigteen. Hase yeeshee dawladda dalka Itoobiya ayaa beenisay sheegashadaasi TPLF ugu dambeyntiina booliska dalka Ingiriiska ayaa sheegay in ugu yaraan 13 qof uu dhaawac ka soo gaaray isku dhac laba tareen oo shil ku galay koonfur galbeed wadanka Ingiriiska booliska ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaanka shilkaas wixii dhaliyay dadka dhaawac oo qaarkood ayaa waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwa aad u daran iyadoo lagu dabiibayo isbitaallo ku yaala dalkaasi gudaha warkii subaxnimo aad kala socoteen Kenan Saaka waa naga intaa